ወጥተው በመከላከያው ላይ ተራራ ላይ ወጥተው መከላከያው እያዩ እየሳቁናሉ ተራራ ላይ ወጥተው ለምን ምንም እንደማያመጣ ciidamada difaaca tigreegu iyagoo arka ciidamada militariga oo buuraha saaran ayay iska qoslayaan waayo waxa ay aaminsan yihiin ayaa jira oo ah inaysan waxba ka qaadi karin Soomaadan garanin waxana taas ku cadeynaya maanta oo kaliya waxay ciidamada difaaca tigreegu iyagoo qoslaya qabsadeen degmada Habru magaalooyinka Gubaymile Harooye Gubanti Suquja Saqala Qamqamata Qulqulo Sawladare Girana Jirra Gubayne Gubanti iyo kun kale ka badanba gacanta TPLF ay ku jiraan maanta ciidanka militariguna waxba lama joogan ilaa hadda ciidamada TPLF wadooyinka kuma dhaafayaan dadka tabaleysan oo way caawinayaan siiba odayaasha iyo hooyooyinka gaar ahaan aniga hooyaday oo cad ah sagaal bari ayay buskud quudinayeen iyadoo walaalkay oo hooyaday biyo u doonayay militarigu dhaxda ka qabteen markuu ku yiri hooyaday oo halkaas joogta ayaan u adeegayaana ay wiilkii ku dhahan dib malaha oo hooyada waxba ma yeelayaan ciidamada tigreegu laakiin adiga way ku waxyeelayn karaan sidaas darteed ha ku noqonin markaas sagaal cisho ayay ciidamada TPLF hooyaday tunka ku xambaarsanayeen oo quudinayeen xageed rabtaa aan ku geyna ayay ku dhahan waxay ku tiri hooyaday ciidankii xambaarsanaa waxaad i geysaan magaalada Jaarre ee militarigu joogan waxayna ku dhahan bari ayaan jarra qabanaynaa ee hooyo adkayso oo dul qaado runtii hooyaday way la yaabtay waxayna ku tiri ciidamo badan ayaa jooga oo ma qaban kartaan balse way ku qosleen marka ciidamada TPLF waxaan u dhigno ma jiro waa ciidanka sidaas shacabka ula dhaqmaya wax dhibaato ah oo ay u geysanayaan haba yaraatee shacabna ma jiro halka Abiye Axmed intuu dharan u adeegsaday shacabka uu leeyahay juntaagii waan baabi'iyey juntaa ma uusan baabi'inine shacabkii ayuu laayay taas beddelkeeda shacabka uu maalin walba duqeynayo wixii ka dhaawacma juntaaga ayaa intay sii qaadaan cusbitaalada maqale noogu soo daweeya juntaaguna umaba jeedaan dagaalka iyo wuxuu Abiye ka sheekeynaya ee ujeedkoodu waa inay hubka ka furtaan ciidankana nolol ku qabtaan qorshaha Abiyena waa keliya inuu isku dhameeyo qoomiyadaha axmarada iyo tigreega taas ayayna tigreegu horey u fahmeen laakiin innaga laynooga baahan yahay inaan fahanno ነገር ትግራይ
ትግራይና አማራ ያለው ፍላጎቱ ጦርነት ገብቶ ዛሬ እየሳቁ አሁን የቆጠርኩልህን ሀገር በሙሉ እሱ በድሮን ወደብ ያቃጠለ ጁንታ መጣው ይላል። እሱ የሚፈልገውን አካባቢ እየመጣ ጁንታ አቃጠለው ይላል። ጁንታዎች ግን የሚፈልጉት መሳሪያ አንግቦ ወደነሱ ለመዋጋት የሚሄድ አካልን ያንንም ከበቂ በላይ እስከ በቂ እስከሚሆን ድረስ እጅን ስጥ በመስጠት ነፍስን አዲን ብለው ይወደቀ የተመጣ እኛ አገር ጉባላፍቶውን ሀብሮ ረዲያ ከተመጣ ሰውየው እዛስተው መቀሌ ወስሎ ያሳክማሉ። የኛ አገር እየተመጡ በየድንጋው ስር እየቀሩ ነው። መዲያን ሐኪም ቤት ገብቶ መዲያን ሲችሉ ሐኪም ቤት የሚወስዳቸው እና በአካባቢው ሐኪም ቤት በመጥፋቱ በሱ ቁጥጥር በመሆኑ እየሞቱ ነው ያሉት። መሞት ባልነበረባቸው ወቅት ሙተው አገራቸው ላይ ሳይቀበሩ ጅብ እየበላቸው ነው ያለው። ጥይት ውስጣቸው ላይ ገብቶ ለማስወጣት ሐኪም ቤት የሚወስዳቸው አካል ጠፍቶ የሚከታተል አካል ጠፍቶ የእነሱ ግን ከኋላቸው እየተከተሉ ትንሽ እንኳን ቁስር ብትሆን ተወስዶ ራያ ቆቦ ምናምን መቀሌ ተወስዶ ታክሞ ይመጣል ያ ሰውዬ። ስለዚህ አሮጊቱን፣ ህፃኑን፣ አዛውንቱን የያዙትን ብስኩት እየሰጡ እየተባበሩት ነው ያሉት። ይሄን ሀሺሽት እኮ እንይዘዋለን፣ አትቸኩሉ፣ ምንም ችግር የለውም። ይሄ እሱን በቁጥጥር እኛ ያመረጨነው ውሃ እኛንን የምናጠፋው አብሽሩ እያሉ ይሉናል። ትክክል ናቸው። ይሄ ሰውዬ ሃይማኖቱን አናውቅም።